bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka soomaaliya qodobadana waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa bogaadiyey natiijadii shirka dib u heshiisiinta iyo guddigii shirkaasi hogaaminayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda soomaaliya mudane cabdixaashi cabdulaahi ayaa muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda ruushanka u fadhiya soomaaliya waxayna ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka labada dal u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa muqdisho si rasmi a uga furay shir looga arrinsanayo siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada kaasi oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid a qarax sababay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac ayaa ka dhacay goob markaasi uu ka khudbeynayay madaxweynaha waddanka afghanistan ashraf ghani intaana daawadayaal waa qodobadii warka telefishinka qaranka soomaaliya ugu door karoona u diyaar garooba isagoiyo dhan oo kollo idin ambaqaado anigo cali cabdulqaadir cali insha allah madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa bogaadiyey natiijada shirkii dib u heshiisiinta galmudug iyo guddigii shirkaasi hogaaminayay wariyahayaga muxdiin macalin cabdulle ayaa warkan inoo soo diray shirka dib u heshiisiinta galmudug oo uu soo xiray madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu meesha ka saaray khilaafiyo kala qaybsanaan waxaana uu dhaliyey midnimo iyo xasilooni ay ku wada noolaadaan bulshada deegaanada galmudug sagaal xubnood ayay ka koobnaayeen guddiga loo xil saaray dib u heshiisiinta galmudug waxaase muddo 2 bilood ah ay ku qabteen howl aan sahlanayn oo waxa ay sur fariisiineen ka badan 700 ergooyina oo matalayay bulsho dhib kala tirsanayay kulan u dhexeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xubnaha guddiga dib u heshiisiinta galmudug waxaa lagu muujiyey muhiimadda ay lahayd howshii guddigu uu ka soo qabtay muddadii uu ka shaqaynayay dib u heshiisiinta deegaanada galmudug madaxweynaha dalka ayaa guddiga ku ammaanay siday ugu guulaysteen in la wada hadalsiiyo dadka deegaanka oo lagala shaqeeyey xal u helidda dhibka ay kala tirsanayeen sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta galmudug doctor cabdiraxmaan macalin cabdulaahi baadiyo waxaa farxad weyn noo ah guddiga dib u heshiisiinta haddii aan nahay iyo haddii aan nahay ergooyinkii iyo odadhaqameedii ee ka soo qayb gala shirka dib u heshiisiinta oo hawshaan ku jira muddo 2 bilood ah ina xalay aan soo gabagabaynay shirkii dib u heshiisiinta oo madaxweynuhu nagala soo qayb galay oo shirkan loo xiray dadku xalay waxay ku seexdeen farxad maxaa yeelay meel aad iyo aad muhiim u ah ayaa la soo gaarsiiyey tallaabadii ugu horreysay dib u heshiisiinta galmudug ayaa la soo gaarsiiyey waan ku faraxsannahay annagana waxaan dareemaynaa saakay inaan howl kalan u aalin haddaan nahay guddiga aan hawshayna dhamaysannay saaka marka ayaan waxaa na casumay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi farmaajo waxay ahayd salaan iyo bogaadin iyo kaftan iyo farxad ayaan iskula joognay arrimo waaweyn hadda laga hadlaayo meesha ma yaalin hawsha inta hartay wasaaradda arrimaha gudaha hawshooda ayaa hartay ayaka ayaa hadda wixii ka dambaysa la falgeli doona marxalada 2aad ama feeska 2aad dibudhiska iyo dagoyareerida dowlad goboleedka galmudug ayakaa la wareegi doona guddiyo kaleetood ayaa hawsha qaban doona annakana waxaan dareemaynaa inaan hawshani ka soo baxnay madaxweynuhuna noogu hambaliyey xaalna wuxuu guddoonsiiyey guddiga oo dhama wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf isagoo ku taqdiirihaya hawsha ay waqtiga gaaban ay ku qabteen muxiyiddiin macalin cabdulle warbaahinta qaranka dhuusamareeb guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda ruushka u fadhiya soomaaliya iyagoo ka wada hadlay xoojinta ilaaqaadka labada dal u dhexeeya wariyahayaga maxamed nuur maxamed shariifka ayaa faahfaahinaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdixaashi cabdulaahi iyo safiirka ruushka u fadhiya soomaaliya michael gorbanov ayaa waxay ka wada hadleen soo celinta xiriirka soomaaliya ee ruushka iyo shirka ruushka lagu qaban doono gaar ahaan magaalada sooqi bisha oktoobar ee soo socota kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta qaranka la hadlay michael gorbanov safiirka ruushka u fadhiya soomaaliya waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kulankuu la qaatay cabdixaashi cabdulaahi guddoomiyaha aqalka sare wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey soomaaliya ay ku marti qaadeen shirka ruushka iyo afrika
Ujeeddada kulankani ayaa ahaa mid loogu talagalay soo celinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka, iyo sidii loo diyaarin lahaa kulamo dhexmara Ruushka iyo Afrika oo la qaban doono bisha Oktoobar. Waxaana aanu ka helay warbixin rasmi ah oo sheegaysa in wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ka qayb geli doono shirka Raash iyo Afrika oo ka dhici doona magaalada Sochi ee dalka Ruushka. Safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara wuxuu la qaatay madaxda dalka ugu sarreysa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Warbaahinta qaranka Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa Muqdisho ka furay shir looga arrinsanayo siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada, kaasi oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Cabdul Qaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabaysa kulanka lagu daahfurayay siyaasadda daryeelka bulshada oo ah mid ahmiyad u leh bulshada Soomaaliyeed, waxaana dowladda Soomaaliya xoojinaysaa sidii loo dhammaystiri lahaa. Ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa daahfuray, waxaana ka qayb galay dowlad goboleedyada midowga Yurub, qaramada midoobay, qaar ka mid ah safiirada wadamada taageera Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, iyo bangiga adduunka. Baahiyaha siyaasadda daryeelka bulshada waxaa ka mid ah in la helo waxbarasho, caafimaad, shaqo abuurka dhalinyarada, ilaalinta xuquuqda dadka da'da ah, iyo waxyaabaha aasaasiga ah bulshada. Waxaana xubnaha beesha caalamka matalayay ay sheegeen in siyaasaddan ay taageerayaan dhaqangelinteeda. Daahir Faarax Fiido, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada galmudug, ayaa sheegay in baahiyo fara badan ay u qabaan siyaasaddan si loo gaarsiiyo dadka degan deegaanada fogfog oo aysan gaarin taageerada arrimaha bulshada. Waxaan ogtahay in galmudug muddooyinka u dambeeyey ay ku jirtay ama ay qabtay baahiyo gaar ah, hadday tahay crisis oo siyaasadeed, hadday tahay abaaro xooggan oo soo maray deegaanada galmudug, colaado, iyo weliba deegaanada qaarkood ee ku jira gacanta cadowga. Inahaasoo dhan markii laysku daro, waxaa soo baxaysa in galmudug ay tahay state-ka ugu baahida badan ee ay tahay inuu ka faa'iideysto mashruucan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa sheegay in muddo badan laga soo shaqeynayo isla markaana la gaarsiinayo heer gobol, degmo iyo waliba tuulo si loo gaarsiiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaa yimid dhammaan dowladaha xubnaha ka dowlad federaalka wasiiradooda shaqada nala shaqeeya, waxaa yimid ambaasadoro, waxaa yimid bangiga adduunka, waxaa yimid European Union-ka, waxaa yimid UN-ka, dhammaan macnaha hay-adaha qoyseedna waa imaadeen. Anagoo kusoo dhabandhigaynay siyaasadda daryeelka bulshada in dowladdu ay daadihiso oo adeega bulshada shacabku gaaro ayay ulajeedadu ahayd. Haddana waddanka dhammaan ayaan ka hirgelinaynaa oo weliba meelaha abaaruhu ka dhacaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyay siyaasadda qaran ee daryeelka bulshada, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu sheegay in halkan uu soo gaaray ay tahay guul laga gaaray dardargelinta arrimaha bulshada. Runtii maanta waxay noo tahay guul weyn in aynu daahfurayno siyaasadda daryeelka bulshada oo golaha wasiiradu muddo bil ah ka hor ku dhawaad uu ansixiyey, ka dooday, maantana inoo maraysa meel aynu soo bandhigno, daahfurno bulshada caalamka, beesha caalamka la wadaagno, shacabinaha Soomaaliyeed la wadaagno, soo bandhigno waxtarka ay ummadeenna u leedahay. Inaanu yeelano siyaasad lagu daryeelo bulshadu waxa weeye mabaadiida aasaasiga ah ee dowladnimadeenu ku qatanto. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guddoomiyey shir u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya deeqbixiyaasha caalamka, kaasi oo looga hadlay isla xisaabtanka iyo xoojinta kobac dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Pay special tribute to your Conway who every day. Shirka SDRF oo ay isugu yimaadaan deeqbixiyaasha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta looga hadlay xoojinta kobaca dhaqaalaha si loo fuliyo mashaariic waxtar leh iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Waxaana kulankani shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyadoo uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wasiir iyo xildhibaane ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka. Shirkani oo dhowr saac qaatay ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa u diyaar garowga shir weynaha SDF oo ay isugu imaanayaan dowladaha deeqbixiyaasha, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasoo wejigiisii labaad dhici doona dhowaan
iyadoo wejigiisii koowaad uu ka dhacay sanadkii hore magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo shirkani ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay hirgelinta mashaariic waxtar leh oo laga fuliyo degmooyinka Muqdisho, kaas oo lagu xoojinayo bilicda caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo sidoo kale gudoomiye Cumar Finish uu shirkani ka sheegay in loo baahan yahay sidii hay-adaha deeq-bixiyaasha ay si muuqda uga qayb qaadan lahaayeen in Muqdisho ay la mid noqoto caasimada dhiiggeeda ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ayaa dadaal adag ugu jirta dhismaha qaran adag iyo samatabixinta ummadda Soomaaliyeed ee kasoo kabanaysa marxaladihii burburka, iyadoo dowladda ay haatan waddo howlgalo xoogan oo argagixisada looga saaraya goobaha ay kaga dhuumaleysanayaan dalka. Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Shir ku saabsan arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka ayna ka qayb galeen hay-adaha u xilsaaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed Ibrahim Aadan Maxamed ayaa faahfaahinaya. Shirkan oo u dhexeeyey hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya sida guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka, guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, iyo wasaaradda arrimaha dastuurka, waxaana lagu falanqeeyey qorshayaashii la dejiyey ee loogu talagalay in la fuliyo sanadkan 2019-ka. Waxyaabaha diiradda lagu saaray shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa sida ay u socoto tubta geedi socodka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya, qorshayaasha kale ee harsan, iyo caqabadihii lala kulmay sanadkan 2019-ka. Dooda kadib ayaa la isla qaatay ilaa 6 qodob oo ujeedadu tahay in lagu dardargeliyo howlaha ka harsan dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay xal u helidda caqabadaha horgudban qorshayaasha iyo dhimaystirka dastuurka ee loo asteeyey December 2019-ka. Ujeeddada shirkan waxay ahayd in lagu daraasadeeyo, in dib loo eego, in dib loo qiimeeyo muddadii labada sano ahayd oo lasoo shaqaynayay, iyo wixii lasoo qabtay, wixii qabsoomi waayey, iyo caqabadaha jira in la iska warsado. Arrimahaas bay ahayd Ilaahay fadligiis waxaan maanta oran karnaa oon u sheegi karnaa ummadda Soomaaliyeed inay tahay maalin guul ah oo dastuurkii Soomaaliya muddada dheer ku soo dhex jiray oo laga hadlayay inuu marahayo gabagabo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda qaranka iyo wasaaraduba ay wadaan dadaal lagu dhammaystirayo waxyaabaha ku xiran heshiisyada siyaasadeed ee dastuurka dalka. Marka waxay inagu waajiba in arrintaa lasoo idlayo, lasoo dhammaystiro, innagoo og kana dheregsan miisaanka ay leedahay. Dastuurku waa waxa keliya u baahan in laga wada xaajoodo. Wax intii sidii dictatorka aad qalin u qortaa dadka marsinaysa maaha, wadahadal iyo wada xaajood iyo isutanaasul iyo Soomaali oo wada sawiran karta habka ay u noolaan doonto iyo qaran noocee bay wada lahaanaysaa ayaa loo baahan yahay. Marka wax furudna maaha, maaha waxaad iska oranaysa dastuurka muxuu dhammaan layahay. Dastuurku dad buu u baahan yahay marka horeysa. Dastuurka Soomaaliya oo ah arrin masiiri ah ayaa waxaa ku jira qodobo u baahan in la geliyo wada xaajood siyaasadeed, is-afgarad iyo isku tanaasul, iyadoo hay-adaha dastuurka u xilsaaran ay xaqiijinayaan geedi socodka dhammaystirka dastuurka loo dhan yahay. Ibraahim Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ka qayb galay barnaamijka is-xilqaan oo markaasi lagu dhisay madaxafka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo qayb ka ahaa dhisidda xarumaha danta guud ee barnaamijka is-xilqaan, sida uu ku faahfaahinaya Barzaaq Xaaji Sulaymaan. Howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xilli hore oo saakaa socodduga ku soo gaadhay xarunta madaxafka qaranka oo laga hayo shaqadii caadiga ahayd ee is-xilqaan dalkaaga ku dhiso. Tani waa shaqo adag ee shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu dalku ay markii sideedaad ka hayaan xarunta dhexe madaxafka qaranka, waana shaqo ay iska kaashanayaan iyagoo ku dhawaaqaya halku dhig ay ka mid yihiin daawanayo waa dalkaaga. Daawanayo! Daawanayo! Daawanayo!
shaqaalaha rayidka dawladda Soomaaliya markasta ay ku jiraan shaqada isxilqaan waa kuwo ku faraxsan inay ka qayb qaataan dhismaha dalka qoyo iyadoo wajiyadooda laga dareemayo farxad aad u sareysa. Anigoo magacaygu yahay Shukr Cumar Faarax, kana tirsan shaqaalaha xafiiska wasaaraha, waaxda shaqada iyo shaqaalaha oo ku hadlaya dhammaan gabdhaha xafiiska wasaaraha afkooda. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa gruubka isxilqaan iyo sida quruxda badan ay shaqadan u wadaan. Ka xafiis ahaan waxaan u maleynaa kaltankeena sideedaad waaye aan kasoo qayb galno. Maanta waxaan joognaa madxafka qaranka. Alxamdulilaah, ilaahay ayaa mahad u sugnaatay annaga oo maxaa la dhahay maalin walba si qurux badan oo xafiiskeena uu uga qayb qaadanayo uguna wanaagsan, mar walbana ammaan fiican aan ku helno. Alxamdulilaah, waxaan diyaar u nahay intaani inta ka dambaysaba si qurux badan insha allah inaan uga qayb qaadano idam ilaah. agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cismaan Xuseen Cismaan oo shaqaalaha u hadlay ayaa si mugle ugu mahad celiyay shaqaalaha xafiiska uu ku tilmaamay kuwa ay ka go'an tahay u diyaarna in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka. anigoo ku hadlaya magaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, inaan kaltankeenii sideedaad aan kasoo qayb galno maanta isxilqaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida dardarta leh aan uga qayb qaadannay. marka shaqaalaha walbo ama dad walbo meel isugu yimaado, mar walba waxaa ka soo dhex baxo qof shaqaalaha dhan ka shaqo fiicnaan karo. hadda tusaale ahaan, gabar magaceeda la dhaho Nuurto Xuseen Axmed waa markii labaad aniga aan joogo, shan wiil ugu yaraan waa ka shaqo badneyd. marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. fariinta aan direyna waxay tahay horta dalka Soomaaliya dib u dhiskiisa wuxuu yaallaa shacabka Soomaaliyeed. mar walba waxa waaye dal walba dadkiisa dhiso, annagana dadkiisaan ka midnahay. marka insha allah tawfiiqda ilaahna waafajiyo. xarumaha lagu dhisayo barnaamijka isxirqaan ee ku yaalla halbowlaha caasimadda dalka Muqdisho ayaa marka la dhammaystiro waxa ay wax weyn ka tari doonaan bilic soo celinta muraayadda dalka ee Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. jaamacadda Muqdisho ayaa soo gabagabaysay toddobaadka bandhigga dhaqanka, kaasi oo markaasi loo qabto ardada sanadkan ku birtay jaamacadda, sida uu ku faahfaahinay Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe. waxaan ku wareegnaa wadankiina waxbarka oo xambaara waajibkiisa dhabbaha waxbarasho ee heerka jaamacadda waa mid u baahan in fahan guud laga siiyo ardayda kasoo gudbaysa dugsiyada sare ee dalka. waxay jaamacadda Muqdisho u qabatay bandhigga toddobaadka dhaqanka jaamacadda oo ardayda loogu soo bandhigo waxyaabaha kala duwan ee jaamacadda ay ku baranayaan. ardaydan oo ah dufcadii 23aad ee jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay wax ka baran doonaan 11 kulliyadood, waxaana macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Muqdisho munaasabad kooban ay maanta qabteen ardayda sharaxaad ay uga siinayeen dhaqanka iyo asluubta jaamacadda iyo siyaabaha waxbarasho ee heerka jaamacadeed. Doctor Maxamed Xasan Nuur, diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Muqdisho, iyo Doctor Shariif Cusmaan, la taliyaha guddoomiyaha jaamacadda dhanka horumarka, ayaa ardayda cusub u sheegay waxyaabaha hor yaalla. jaamacaddu waxay kala habaysaa dadka, qof walba wixii loogu talagalay Ilaahay ugu talagalay oo uu ku fiican yahay inay ku hagto ku tababarto si uu uga faa'iidaysto ummadana uga faa'iideeyo. xafiisku wuxuu bixiyaa dukumiinti kasta oo arday u baahan yahay, hadduu rabeen loo caddeeyo inuu jaamacadda dhigto uu bixini, hadduu rabo transcriptigiisa oo semester inuu helo uu heli, hadduu rabo in loo qabo taskiya ama asluub wanaag uu ka heli. Luul Axmed Diiriya, oo ku hadlaysay magaca waalidiinta oo madasha hadal kooban ka jeedisay, ayaa ardada ku dhiirigelisay heerka cusub ee waxbarashada ay bilowday. ardayda adigu kula dagaala, hooyay inaan nahay, aabbay inaan nahay, aadaan wax idiin gelinay, aadaan kugu soo dagaalnay, farxadda meeshaan ka jirta ka faa'iidaysta, wejigiina iyo maxay ahayd arday googoysaa noqonina macalimiinta fahma. Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha jaamacadda Muqdisho, ayaa ardada cusub waxa uga sheekeeyey duruufihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda iyo marxaladii adkaa ay wax ku soo barteen dafcadii ardadani ka horreeyey, isagoo ku booriyey inay muujiyaan dhabar adeeg iyo samir maadaama ay hortaallo shaqadood fara badan. waxaana uu xasuusinayihiin mustaqbalka wax u baranaya dalka inaad guryihiina kaga timaadaan maanta laga bilaabo shalay kolkaad soo gashay jaamacadda amaad iskorteen, madaxdii qaranka, madaxdii dalka Soomaaliyeed ayaad ka mid yihiin
waa inaad isu xilqaantaan oo ilaahayna idin tuso inaad madax tihiin. Waa ta koobaad ee la rabo arday waliba madaxiisa inay ku jirto. Waa inaad isbedel samaysaan oo waalidkaaga iyo guriga iyo xaafaddaad degantahay ee kaa dareento in isbedel kugu dhacay oo jaamacadda Muqdisho tagtay. Ardayda ayaa aada ugu faraxsanaa in xog fiican laga siiyo waddada dheer ee waxbarasho ee sugaysa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelinayeen arday heerka koowaad ee waxbarashada sare ka dhamaysay jaamacadda Abraar ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani ay ku qalin bedelinayeen arday heerka koowaad ee waxbarashada ka dhamaysay jaamacadda Abraar ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonyahanno iyo marti sharaf kale. Kuliyadaha ay ka qalin jibiyeen ardaydan ayaa isugu jiray culuumta beeraha, dhaqaalaha iyo kuliyadda engineering iyo technology, waxaana lagu soo bandhigay noocyo ka mid a wax soo saarka dabiiciga oo ay sameeyeen ardayda jaamacadda, waxaana madaxda jaamacaddu ay sharaxaad ka bixiyeen marxaladihii loo soo maray ardaydaasi. Maanta waa maalinta qalinjibin jaamacadda Abraar. Waxaa qalinjibinaya dufcaddii koowaad ee jaamacadda, waxaa qalinjibinaya saddex kuliyadood oo kala ah kuliyadda cilmiga beeraha, kuliyadda dhaqaalaha iyo kuliyadda injineeriyadda iyo teknolojiyadda. Waxaa farxad iyo maamuus iyo qadarin oo ah maanta ay nagala soo qayb galaan dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed qaybaha kala duwan. Production-keedna hor yaallo waxa weeyaan wax Soomaali samaysay aan cid kaleeta loogu yeerin, yooga kala duwan weeye iyo maxaa la yidhaahdaa casiir caagag baa jira hadda ragga barkood loo dhiibay oo raqay iyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg cambe isbandeed oo faamiliga inta qaato uu har sana u saaraan kara meesha maalintuu rabaa uu biyihiisa iyo casirkiisa ka heli kara. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmayna aqoontooda ay barteen dalkooda ay ugu abaalgudaan iyagoo bogaadiyay maamulka jaamacadda. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baad unsi badan tihiin, maxaa yeelay taariikhda waxaa ku gelaysaan dafcadii ugu horreysay ee kuliyadahaas ka qalinjabiya iyo dafcadii ugu horreysay ee weliba jaamacadda Abraar ka qalinjabiya. Marka aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Abraar, dhallinyaradan wejiyada quruxda badan leh ee xaggan farxaansan, inaan u hambalyeeyo kuna bogaadiyo hawsha ay waalidiintoodii ay dhowr iyo tobankaa sannadood amba labaatan sannadood waxbarasho ku soo jireen. Aada waxaa nagu qirooday ardaydii iyo gabayadii ay qaadeen iyo waxay qaadeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida loo soo dhisay ardayda jaamacadda Abraar. Aada baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxay aada ugu mahadnaqayaa kuliyadaha oo kooban iyo ardayda ka soo baxday oo yar. Waa wax aad iyo aad aan ugu farxo oon weliba ku dhiirigelinayo oon leeyahay dadka miidiyahayga dhegaysanaya maanta iyo caawa bay daawan doonaan. Aan leeyahay ha lagu daydo Abraar sida ay tahay jaamacaddu waa inay tahay yeelato. Way ka soo gudubnay waqtigii tirada aan raadinaynay, waxaa loo socdaa waqtigii tayada ahayd. Qaar ka mid a ardada ayaa sharaxay dareenkooda ku aadan inay qalin bedeshaan waana dufcaddii ugu horreysay jaamacadda Abraar ka baxda tan iyo markii la aasaasay. Magacaygu waa maxaa Ustaa Sheekh Mustafa. Waxaan ka qalinjibinaynaa maanta jaamacadda Abraar, gaar ahaan kuliyadda engineeringka. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqono ardada ka qalinjibinaysa jaamacadda Abraar. Ka mid a ardada jaamacadda Abraar ka baxday. Magacaygu waa Zahra Aal Ibraahim. Waxaan ka baxay Faculty of Business and Management Science. Waan ku faraxsanahay inaan ka qalinjibiyo jaamacadda Abraar. Cilmi baaris ku saabsan kaalinta ardadu ay ka qaadan karaan dowlad wanaagga ayna sameeyeen arday ka baxday jaamacadda Safaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow ayaa faahfaahinaya. Munaasabaddan ay ku soo bandhigeen cilmi baaris ay ka sameeyeen ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Safaana doorka isla xisaabtanka dowlad wanaagga ay ka qaadan karaan dhallinyarada Soomaaliyeed, caqabadaha haweenka Soomaaliyeed ka haysta ka qayb qaadashada siyaasadda dalka, iyo sida wax looga qaban karo saameynta cudurka tiibeyd uu ku leeyahay caruurta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay ardayda cilmi baarista soo bandhigeysay waalidiin, macalimiin, maamulka jaamacadda Safaana iyo marti sharaf kale. Shamsi Xuseen Maxamed iyo Caynab Cabdulaahi Cali oo ka mid ah ardayda cilmi baarista ka sameeyey cudurka TB-da iyo sida looga hortegi karo ayaa ka warbixiyey cilmi baarista ay sameeyeen. Saameynta TB-da ay ku leedahay caruurta
wax badan aan daraasteenay afar bilood aan soo daraasteenay aan cilmi baaris ku jirnay jirkeeda waxay ku badan tahay amaada u qaaday meelaha jaamka oo dadka sida xaafadaha oo isku jirjiro kaamunka معد علي سياد يو سليبان أبو كر يوسف أيا كور بحيي وعيابها وكو سابسنا علمي باري السوداء وحالي طلفاي مركا إنا نكسنا يو نكفي عن بادي إنا نكتشرين أما سيدا وطلقنا نقدم أيسا نكتشرين صوماليا أما أفريكودا مركا دولت سلح ساطا ونكسنا وفول بمركو علم باري السنان عقبضة ويجيركا عقبضة هو حاكمي دان مركو هاري فانوش شرائحه مدى بعد حضر على حالة دام لمجالة الشخصوح الكيرا كتير مدى كالبا حالي شارك ويشناك مركزين هاي عمين تلفيوه إبراهيم عبد حسن مدح أكاديمية جامعة سفانا يا كهلي أمية علم بارس سنة أولى إذا هي بلشاد الصومالية علم بارس أي سمين أي المانتا أفرد بلاد ومصور أخي إن أي سوق وقويان سلما كان أي صوب بندقان سيلو بوفا إيدلستو ضغطة وحياة أي قصيدة أنت أبا بالسبيشنرين دلك إي دلك عضينا الضواح برشلة أنت وإني كود بإيجيستان كتميها جامعة سفانا عبد النور محمد يوسف أي كل رجلي أرددو إن أي كفا إيديستان علم بارستا أي سميان أردد صوماليا أنت مالك هو رمحان روانا حبيبي جامعة دون سحن القاري ويكور ليجيب كالهيب أحبارشال إن أي مدين إلا مالجريو إن أحاول بني شغاء أردد أسلاق الحيب حل أرد إن إسواش قيام بان كامتنا سنعى مالجريو ويكريب لكن وحالا قريب كريم إن حدنا جاء قليلا إجرام موسى عثمان أبطو تلفزيون كقرن كصومالية مقدشة تلفزيون كقرن كصومالية يداود يالوركن إذا كجا يمان يخبرات كعالم كقرح دمشي يداوع سببي أيال الرب يكسدي جابو كقط بين يي مدحونها وضن كأفغانستان أشرف غاني وغيران لحي اللباتن قف يا كل متي صدني اللبكلن وأي كل وعمان كدمركي نين موتو تي واسكو قرحي يردا جابو كقط بين يي مدحونها دلك أفغانستان أشرف غاني وقطع لجبلك بروان ومركزي صدني اللب ميل أشرع عاصمة دلك أفغانستان كابول gaani ayaa jeedinay qudbad ololaha doorashada oo markaasii taageerayaashiisa ku buraarujinay ahamiyadda ay leedahay doorashada dalka ee soo socota qarax kale ayaa isna maanta ka dhacay magaalada Kabul ee xarunta dalka Afghanistan gaar ahaan meel u dhow safaarada Mareykanka oo ku leeyahay waddanka Afghanistan balse weli lama sheegin qasaaraha halka ka dhashay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay in madaxweynaha aysan waxba markaasi gaarin waxana uu eedeeyay kooxda Taliban oo mas'uuliyadda qaraxaasi ku tilmaamay in ay ka dambeeyeen tan iyo markii Mareykanka uu si degdeg ah u hakiyay wada xaajoodkii uu la galay kooxda Taliban ee waddanka Afghanistan waxa kooxahaasi ay sii xoojineen weerarada lagu qaaday goobaha shacabka si ay u muujiyaan in ay wali awood leeyihiin gudaha waddanka Afghanistan balse ciidamada qaranka waddankaas ayaa u taagan ka hortaga falalka guracana kooxahaasi fallaagada warkii dunida aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyana waa inaga inta daawadayaal tan warkan warka xiga amaana Allah.